Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa culimada dalka, waxgaradka waayeelka, aqoonyahanka qoyska ehelada, qaraabada iyo asxaabta, iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay. Allaha u naxariista ee marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynuhu marxuumka waxa uu ku sifeeyey caalim ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka, garabna siin jiray bulshada jilicdasan, sidoo kale door muhiima ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo culimada, waxgaradka waayeelka, aqoonyahanka qoyska ehelada, qaraabada, asxaabta, iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxayna samir iyo iibaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.